way kulanti wanaagsan saaxiibayaal soo dhawaada waxaan rabaa inaad la wadaago wararka iyo waliba soo kale macluumaadka ugu dambeeyay ee dawladda Itoobiya u qaadayso dawladda Soomaaliya iyo waliba sidoo kale macluumaad kale oo ka qarsoon iyadoo Itoobiya markaasi wacd ay ku martay inay ciidamadeeda ka bixin gudaha Soomaaliya haddaba maxay tahay sababta xilligan ku soo beegmaysa in Itoobiya ciidamadeedu ay ka bixi waayeen iyadoo dawladda Soomaaliya u qabatay muddo kooban ama muddo cayiman xogtaas ayaan rabaa in halkan kugu la wadaago haddii ay markii ugu horeysay uu ku soo gaaro muuqaalka fadlan like garo share gareem meel dheerna nala gaarsiiyay kuna soo biira bogeyna fadlan ka mid noqda saaxiibada sida maalinle wararkeena halkan ugu la socda way soo dhawaad saaxiibada dawladda Itoobiya waxa ay qaaday talaabo kale oo culus oo markaasi dawladda Soomaaliya caqabad weyn ku noqon karto taasi oo ah in ay markaasi ay sheegeen ama ay sheegtay dawladda Itoobiya in gibi ahaanba aysan ka bixinin ciidamadeeda ee ku sugan Soomaaliya ayna markaasi qayb ay ka ahaan doonto midowga Afrika ama markaasi ciidamada u jooga Soomaaliya ee nabad ilaalinta iyadoo dawladda Soomaaliyana horeyba ay u sheegtay in gibi ahaanba markaasi ay ka bixi doonaan ama markaasi muddo cayiman waqti kooban ay u qabatay halka dawladda Itoobiyana ay ku adkaanayso ama ay ka madax adeegayso inay markaasi qayb ay ka ahaato ayna sii joogto ee dalka ee Soomaaliya waxaana sidoo kale dawladda Soomaaliya mar hore ay astayday in 1 January inta aanan la gaarin ka hor ay markaasi kasii qalab qaataan dalka Soomaaliya ciidamadeeda u jooga iyadoo oona gebi ahaanba dawladda Soomaaliya ay ka reebtay in markaasi howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub ay Itoobiya markaasi aysan ku jirin halka Itoobiyana wacad ay ku martay mas'ale ay sheegayso ama qorshaheedu uu yahay in ay sii joogto Soomaaliya qaybna ay ka ahaato howlgalka cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilaabanaya war qoraal oo ka soo baxay dawladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in markaasi Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo waliba sidoo kale horumarka maanta qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya uu ku jiro laakiinse hadda ay ka go'an tahay inay markaasi la sii shaqeeyaan ayna sii joogan ciidamadeeda taasi oo markaasi ay ku cadeeyeen in markaasi diyaar u ahayn in sanadka cusub ee ina soo aadan ciidamada dawladda Itoobiya aysan ka bixin gudaha ee Soomaaliya walow wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya horeyba wareysi uu ku bixiyay uu ku sheegay in gebi ahaanba markaasi ay ka baxaydo dawladda Itoobiya howlgalka cusub iyo waliba sidoo kale gobolada Soomaaliya ay ka joogto sida koonfur galbeed iyo waliba sidoo kale Jubbaland qaybo badan oo kamid ah beled xaabo doolow iyo waliba sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyayna ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Itoobiyaanka ee u jooga halkaasi nabad ilaalinta walow dawladda Soomaaliya ay ugu digtay ama markaasi fariin qoraal ah mar hore ay markaasi u dirtay in ay ka baxaan ciidamadeeda ee ku sugan Soomaaliya halka howlgalka cusubna markaasi ciidamo kale cusub oo markaasi qayb weyn ka ah doona sugidda amniga ee Soomaaliya aynan ku jireenin dawladda Itoobiya walow kulamo oo ay markaasi yeesheen dawladda Itoobiyana ay markaasi war qoraal ay ka soo saareen iyadoona markaasi ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan inay qayb lixaad ay ka soo qaateen ama markaasi dad badan ugu dhintay sidii Soomaaliya nabad ay ugu noqon lahayd halkan ay markaasi ay sheegayaan inay markaasi aanan ka bixi kareenin waqtiga la joogay in dawladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxdo Soomaaliya haddaba aragtidaada tan iyo waliba sidoo kale isqabqabsigii Soomaaliya iyo Itoobiya uu soo bilowday xilligii maamul goboleedka Somaliland uu markaasi saxiixay ama markaasi lagu sheegay heshiis afgarad ah qayb kamid ah dekedaha ee Somaliland ee halkaasina khilaafku ugu cuslaa Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Itoobiya uu ka dhax qarxay min waqtigan uu taagan yahay iyadoona Itoobiya ay daba taagan tahay wali in ciidamadeedu ay sii joogaan nabad ilaalintana qayb ay ka ahaadaan haddaba sidee ayay Soomaaliya u saameyn doonto sidee sana loogu saari doonaa tan iyo waliba sidoo kale bixitaankooda maadaama waqtigii loo qabtay ay ka cagajiidayso dawladda Itoobiya inay ka baxdo faallada hoose commentiga ayaad aragtidaada nagu wadaagi kartaa